Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland Mudane Cali Jaamac Buureed oo qaar ka mid ah warbaahinta ugu waramay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu beeniyay war qaar ka tirsan mas-uuliyiinta iskaashatooyinka kalluumeysiga kuwaas oo ku eedeeyay wasiirka inuu musuqmaasuq qalab lagu talagalay kalluumeysatada. Sidoo kale waxa uu wasiirku ka hadlay shirki dhowaanaan bal hadalay inuu ka dhacay degmada Xingalool ee gobolka Sanaag isla markaasina qabanqaabadiisa muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socotay deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Soomaaliland oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladiisa ka mid ahaa waxa uu warayna nimam hadda qolada shirkaas hadda aan ka hadlayo shirki abaabulaysa ha ka midaba waxyaabo soo gelinay qalabkan uu jiraa ilaa iyo loo yacadda loo qiimeeyay. Haddii waxa hadayhiin deegaanka waxaa hadli lahaa arkay laakiin niman baa isku soo qoray magaca laas qoray waxaan nahay maarata bahalkii iskaashata laas qoray aan nahay odayaal laas qoray aan wax odayaal ma jira waa magacyo la soo qoray oo la soo been abuuray oo marwalba jira. Waana wax ujeedada anagu rag ka shaqaynayay in shirkan hadda aan ka hadlaynay oo nabadgelyo darada ka samaynayay wadanka rag watay baa waxaan qoray oo maarta cid sumcaad kaga dilaysaa laakiin wax cid sumcaad kaga dili karto dhowr mutarawalba annagaa bahanay oo geenay meesha oo shirkadihii iskaashatooyinkii mas-uuliyiintoodi ugu dhiibnay marka wax dee wadankana wada gaari kara maaha deegaan walba haddii 10 mutar ama 4 mutar la geeyay haddii 3 qaadato ama 4 qaadato dee dadkii kale way ku qanaayeen laakiin kan waa barnaamij barnaamijka la xiriira maaha wax waxbaan weyne ah iyo waxbaa meel idin la martay marka waan arkay waxyaabaha laakiin dee qof ku xudoor iska qori karaa hadduu maaragtay rabo inuu qof ilaahdo waxaan ka xumaynayabaa. Hadalkan wasiirka ayaa ka dambeeyey kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay ay eedeemo u soo jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iskaashatooyinka kalluumeysiga iyo sidoo kalena warbaahinta Mareykanka ee internetku ay soo qorayeen ama musuqmaasuqaasi la sheegay in wasiirku ku sameeyay aqalabkaasi loogu talagalay kalluumeysatada. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, magaalada Hargeysa.